مدى حوينها جمهورية سومال لان موسى بيحي عبدي ايا واحا وما تقود بسانده دي دستوري قادو جيدي حل ما نظر قولها بارلمان كسومال لان قولياش قورتي دي يسوكلا وكيلة دي سومال لان مدى حوينها يوحا قود بسانده دي سوكو حسي كابياش دقالها هرمرنتا امنيقا ايا وحيا بها وهي قهر قلي وحقا بدي دي دولد السنة كلا سور دعفي مدنا يالي مروي لبادي سنة اينا سور دعفي qaranku waxa uu soo waxa soo food saartay hoos u dhac dhaqaale iyo wax soo saar taasina kala sideen caalamka oo dhan taasi oo sababtay oo sababay cudurka la yiraahdo COVID-19 dhibaatadaas dhaqaale ee caalamka ka dhacday inagana inda saameysay ilaa had inkasta oo aynu la qabnay adduunka haddana waxay Soomaaliland qayb ahaan kaga badbaaday siyaasadda xukuumadu u dhigtay sida loo maareynayo dhibaatooyinka jiray ee riiqda COVID-19 waxaanu qaaday tallaabooyin soo socda casriyeynta iyo horumarinta hannaanka iyo kaabayaasha dakhliga ururinta dakhli ururinta kor u qaadida dakhliga cashuuraha bariga iyo hoos u dhigida ku tiirsanaanta dakhliga cashuuraha kastamada kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta kobcinta dhaqaalaha guud ahaan toosinta maamulka kharash bixinta iyo daafurnaanta isticmaalka miisaaniyadda qaranka waxay xukuumadu dhaqangelisay hab raaciyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka kuwaas oo lagu hagaayo nidaamka xisaabaadka hay'adaha dawladda iyo maamulka maaliyadda waxa miisaaniyadda qaranka sanadkii tagay laga maalgeliyay 89 mashruuc mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 163.7 bilyan oo shilinka Soomaaliga waxaanay ka badan yihiin mashaariicdii sanadkii hore ee 2020 boqolkiiba 3.1 waxa dhammaantood la mariyay gudiga qandaraasyada qaranka waxaana lagu fuliyay tartan daahfuran waxaa la odoraysay miisaaniyadda sanadka 2022 ka in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaarayo 239 oo ah 99% koror la kordhiyay mashaariicda horumarka ee dawladdu ka hirgelinayso dhaqaalaha dibadda aynu ka helay sanadkii tagay ee lagu fuliyay mashaariicda horumarineed ee ayna siiyeen isu wada geeyay caalamka hay'ad United Nations Bank adduunka marka la isu wada geeyo wuxuu dhammaa 104.6 bilyan oo shilin Soomaaliga oo u dhiganta 23.5 milyan oo dollar kii hore aynu fulinay wuxuu ahaa 106.6 bilyan ka caalamka ugu taageerana waa 104 bilyan hal bilyan bay isdheeri waxaa la kordhiyey shaqaalaha dawladda sanadkii tagay 113% guud ahaan 4 sano hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumaddani talada haysay waxaa la kordhiyey shaqaalaha dawladda waxaa lagu daray waa lagu kordhiyey 7,907 qof oo u dhiganta 99% kororka shaqaalaha dawladda walaalayaal qiimaha shilinka Soomaaliland waxaa lagu ilaaliyay inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumadda maamulka ay wadday sicir bararku sanadkan joogna wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan waana halkii ugu hooseysay ee uu gaaray iyadoo ay durfaha ugaydeen dhammaan soo mareen haddii abaar tahay iyo hadday tahay adduunku kala xidhmay oo colaad adduunkana saameeyeen haddana nasiib wanaag iyo hawlaha ay ka galeen hay'adaha maamulka lacagta banka leh wasaaradda leh xisaabiyaha guud leh dhammaantood hawsha ay ka galeen iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaam habka xisaabaadka ee wasaaraddu dhigtay sicir bararkeedu waa halkuu hoos u gaaray sanadkan waxay xukuumaddu hirgelisay
waxay xukuumadu hirgelisay talaabooyinka qorsheysan oo suurtagelisay in heerka sarifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sanoood. Taasina waxay dardargelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeena iyo kuwa ajirka bedelka gelinaya. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay-adaha dowladda $13 milyan uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay-adaha dowladda oo amarkii ugu horreysay in baankeenu amaahyo lacag inta leeyahay hay-adaha dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha markeenu u soo noqono waxa gabagaba ah jidka dheer, waxa gabagaba ah dhismaha dekedda kalluumaysiga ee MIDE oo ay ku baxday $5 milyan, waxaana inaga caawiyey taasi miisaaniyadda kuma jirto, waxay inaga caawiyey sanduuqa SDR. Waxaa 100% dhammaaday wejigii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir iyo 4 tii hore oo 400 dambe ay dhammaysay kal hore DB Well. Waxaa bilaabmay oo socda 600 mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo sanadka soo socda dhexdiisa saanu filayno. Dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera marka uu dhammaado, dekedda Berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu dheerka badan qaaradda Afrika. Markay dhammaatay dekedda, dhererkeedu wuxuu noqonayaa 1650 mitir. Dhererka biyaha hoos ay u gelaysa wuxuu noqonayaa 710 mitir. Hal dekedoo qura ayaa Afrika dhererka kaga horeysa dekedda Berbera haddii alla yidhaahdo sanadka bacdi. Waxaa la filayaa markay dhammaatay dekeddaas in sanadkii ugu yaraan ay ku bilowdo 2 milyan oo container inay sanadkii soo maraan. Maanta dekeddu waxaa soo mara sanadkii 500,000 oo container ama nas milyuun container. Wiishashka waaweyn ee caalamiga ah ee dekedda Berbera waxaa hadda ku xiran 3 wiish oo waaweyn. Markay dhammaato dekeddu waxaa ku xirmi doona 10 wiish kuwaaibka ku xiran iyo 7 lagu kordhiyo oo noqon doota 8 oo dhan dekedda wiishka waaweyn ugu badnaan doonta haddii alla yidhaahdo. Waxaa dhammaystirmay dhismihiisii oo lagu jiraa habkiisii loogu bedeli lahaa sharciyan ay ku maqan yihiin qolada dhisaysay Imaaraadka Carabtu garoonka Berbera, oo aanu sugayno inuu dhowaan la bilaabo hawshiisa caalamiga ahayd rakaab iyo kaargooba iyo shaxnadu. Waxaa dhammaad ku dhow waddada Burco Ceergaabo 10 kilomitir baa u harsan. Waddada intii aynu hawshan haynay xukuumadda 4 sanood waxaa ku baxay 4,400,488,000 4 sano ee waddada aan waday intii dowladdii horreysay ay sii wadana way dheertaa. Dhismaha waddada Ceergaabo waxay wax weyn ka tari doontaa haddii alla yidhaahdo ka bedeli doontaa dhaqan dhaqaalaha isku xira isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee dalkeena. Tusaale ahaan magaalada Burco ilaa Ceergaabo waxaa loo socon jiray 9 ilaa 10 saacadood, hadda waxaa loo socdaa 5 saacadood. Nooliga Burco ilaa Ceergaabo wuxuu ahaa $60 ilaa $80, maantana waa $20. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee waddada Berbera Corridor oo ah Hargeysa ilaa Berbera waa dhammaaday. Waxaa ku jira 4 bariish oo dadka iyo alaabooyinku iskaga gooshaan Berbera iyo dalka intiisa kale. Waxaa dhowaan bilaabmaya dhismaha aagga ganacsiga ee cashuurta ka caagan Free Zone. Waxaanu qorsheynaynaa in la dhisto dhul gaaraya 4 iyo 10 hektar, loo qaybin doono 2 weji.
وجهك كوباد وحلاليس دونا قول قاعدة يصدني أفر هكتر أو يسوكو تشيرا وضادا اسكو حدا آقا عشورتا كا آقا إيو دالك انتي سكرين لسمها حفيصة مامولك لسمها هنقر هذا واوين اللو ديارنا ايو شركة إيو مارينكا باريستا كونتينر هذا وحالا فيليا إن أوهي أنقضو شركة بضان ومحاليا يكو عالمي إسلام أركانا أيش أشقى وسمين دونه إن كبرن كنقف وحلا برابي وصعدة لسمها عرا كأولا ودوينك أذوين برعو إيوه لاس عانات كلابين وحكونا ما دونان مدكوبان إن شاء الله وحضر الماضي سهمين تا وضادا إسكو حدا لو يعدبور ما وضاداس أو إنقا عاونا إيوه بانك هرمريتا أفريكا وحان الله بلابي دونا سيدا أغوض أخصاها بادن هدي الله إلهام واحد دوان لبلابي دونا تيبوليسكا وداد اسكو حدا برعو يلاريس أو كاكوبان لبيس ديتن كيلومتر وحا سيدا وكالي لسمها وداد اللاسعودة دا يعتيركا أفر بريش أو كويا لانتا أغوض حايسا برعو يلاريس وحلا بلابي دونا ساهمين تا وداد اسكو حدا تقميدا ماي إيه مقالة إيه رقال لنا عوح برشادة وحسنة تتقي لديساي تدريو كنت الدكسي أو عصب وحلا دا يعتري أفريا اللواتن دكسي أوهري وحداي وح برشادة لك تبديسة لو ديري أفر بغول إيه تدريواتن أرضي وحواتش بلقالي وشرع لقالي إن بقول كي بتون أرديت أشام عدها الدولة أي بلاش نقدان أو دنيرتو أي كره كرتو سأي فرصة وها لامتد كأن وارد كود كره كارين إن عرض تعليد كبحيان أشام عدها برايفت كا أشام عدها قار كلولو يهي يجنا وحواش ولا قار بقول كي لبي طبعا أرديت إن كله كان بلاش أو أي واحد نقدان دنيرت وحنونا كلا دون لقط هلاري لح بقول أفريقيا كنتم كون صادح بقول إسلام عرورة طلارك خارج كسر واحد بحنا أي WHO واحد اللي كده عارف ماسك اللي جوا في ذي بس بطلارة قرن كان الدولة دولة هاي مليون شن بقول يسلم كن وقف سنة وكبر لنا سنة كي هو كوبيا كوبيا راتكي بقول كي لبا أي كورن تذكر كهلا أذكر عارف ما بس بطلارة دولة واحد لا طلاري شام بقولي استوي كنتو تضاب بقولي سنعطان قف وداود الكوين تاع استديو تمنشر تاع صعود يا تا بقول كي بصدم شعب كسمال هذا ما تلاقي سنة كي كوي لا تكى وحلا لسي استديو توبان جواباد أو عفمات وهاي كتيران أفر عسبيتال أو جبلاضة لقى كلا لسي وحلا ضيع تري صدق يلا وعطان جواباد أو حناروين عفماتك وحلا داويي حق حولها صدح مليون أو نيف وحنا فقين لسيي مليون هل مليون نبيع شاري طلوات نيف أو حولها وحكفة يديستي شاري طلوات كونو قويس أو حولقتها وحلا نساي شاي بارك قرنك بارستا عنتضة يد داويينك أو كوكو عايان لعقدان صدح يطوان مليون أو هذا ديارة وبربرة لقريسة سجى جوريجي سيفا سلوا بارا عفماتك واحد من عنايا وحن عفوا لنا عبيان سنة كي تجاي وحلا قضي كوب يا فرت العيال دادير يلي عس يلي عيال قا قابن وحنا الله ضيع تري لحد العيال ودادير وراود سنا وحلا قضي لبعتن دام أما بالله كويري كوين بيسو كتيرة oo gobolada dalka oo dhan waxa la aasaasay xarunta barashada distoorka iyo wadaniyada waxana ilaa hadda wax ka bartay 430 kun oo arday iyo 500 oo muwaadin oo dhalinyaro ah kuwaas oo hadii la ilaaha maalinta arbacada aan kula kulmi doono jaamacadda qaranka ee Hargeysa mudan yar iyo mar weyn dunida maanta aan ku noolahay ee aanu joogno nabadgelyadu
waxay ku jirtaa ciriiri marka la eego dhinaca caalamka waxaynu arkaynaa in dagaalkii qabay baa soo noqday dagaalka ruushka iyo ukraine san horow sheegay waa mid ku dhisan mabaadi galbeed iyo bariga saameyn weynna ku yeelan doona dowlad iyo shaqsi iyo deegaanba waa dagaal riiqsu laga yaabo inay dheeraato waa dagaal saameyn ku yeeshay nolosha dadka adduunka gaar ahaan dhinaca cuntada tamarta saliidda iyo isu socodka badeecadaha ganacsiga waxaa ilaahay mahadii ah in quwadaha hirdamaya ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istaraatiijiyadeed ee jamhuuriyadda somaliland ay ku leedahay adduunka taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan somaliland inkasta oo ay in badan indhaha ka lelin jireen xukuumadda aan odayga u ahay waxaa tiir dhexaad u ah in cid kasta oo rabta inay somaliland wax la qabsataa ay ugu soo hagaagto in aynu nahay qaran madax bannaan qaran somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu cid kasta la yeesho iskaashi waxooda qabsi ku dhisan qadarin cadaalad iyo sinaan waxaa nasiib wanaaga in colaadaha adduunka iyo gobollada ka aloosanay inay dalkeennu uu ku naaloonayo nabad buuxda oo ay saldhig u yihiin shacabka jamhuuriyadda somaliland meelay joogaanba iyo ciidankeenna qalabka sida oo soo majeestayaala dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafurida ciidanka qalabka sida waxa ay kordhisay ciidanka qalab sida mushaharkooda 300% bajka maanta sanadkan soo socda waxaa kaloo ay xukuumaddu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda saanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida waxaan ognahay in ay tahay korodh yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan balse waa naga hayn ee ma aha hakrasho wax kasta oo suuragala oo ciidamada qalabka sida loogu heli karo nolol wacan oo ka wanaagsantahay maanta haystaanna waan ku dadaalaynaa waxaan leeyahay waan u hambalyeynaa dhammaan ciidamada qalabka sida xaasaskooda iyo caruurtooda waxaanu idin haynaa sharaf xurmo iyo abaal aan duugoobayn duruufaha adiga idin haysta waxay ku talaalan tihiin quluubta shacabka somaliland amniga iyo degenaanshaha bulshada social security amniga iyo degenaanshaha bulshadu waxaa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato iskaashato is-aaminto qulubta ka wada jirto qulubtoodana ka wada jirto waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeennu aanay kala fogaan si aan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho khilaaf iyo amni darro sida ku cad qodobka 11-aad ee dastuurka qaranka wuxuu waajibiyey in nidaamka dhaqaale ee dalku aanu horseedin in barwaaqo iyo ladnaantu aanay ku koobnaan ama ku ururin koox ama dad tiro yar si aanay uga dhalan dabaqado dhaqaale oo uu u qaybiya dadka kuwa hodan ah iyo kuwa aan waxba haysan sidaa darteed annaga oo ka duulayna mabaadi'daas ku xusan dastuurka jamhuuriyadda somaliland waxa aanu waajibinay in mashaariicda laga fulinayo dhaqaalaha qaranka ama miisaaniyadda qaranka ee ka badan 240 milyan oo shilinka somalilanda la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka oo daahfuran muwaadiniinta somaliland si ay muwaadiniinta somaliland u helaan fursado siman oo ay si cadaalada ugu tartami karaan waxa aan halkan mar kale ka caddaynayaa in hay-adaha dowladeed ee ku dhaqmi doonaan guddigood
go'aankaas laga qaadi doono talaabo cid kasta oo ku xadgudubta. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa shirkadaha madaxa bannaan in qandaraasyadooda iyo shaqaalayntooduna ay noqoto tartan furan oo qaranka u dhexeeya ee ana si gaara u qoda. Si shaqaalaha dowladda looga ilaaliyo ama looga yareeyo gacan qabsiga iyo ninkii awood dowladdu karay inuu cidu doono keeno, waxaan dhammaan ku waajibinay shaqaalaha dowladdu inuu soo maro shaqo qaran wadada loo soo maraya ay noqoto, isla markaana inta uu joogo shaqaala dowladda mushaara qaata oon xil haynin aan shaqaala ka diyoodda laga qaadan ee wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladdu shaqaalaha u baahato ay ka qaadato shaqaalaha jooga ay hayaan guddiga shaqaaluhu ee mushaarana qaranka qaata xil la arhayn in iyaga loo gudbiyo. Waxay xukuumaddu markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliland sanadkii 2020 gudbisay kab miisaaniyadeed oo ay u samaysay dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah, dhammaantood waxaa la gaarsiiyey kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dowladda dhexeysa u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka. Waxaa lagu daray 3 degmo oo kale ah Eerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba mashruuca la yidhaahdo GBLG-ga oo ay iska kaashadaan hay-adaha iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kaloo la qorsheynayaa sanadkan in dhowr degmo oo kale la gaarsiiyo mashruuca GBLG-ga la yidhaahdo. Xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa duruufaha dalkeenna iyo qiimaha quuta daruuriga adduunka ka qaaliyoobay ee kor noo sii kacaya, waxay dhintay cashuurta quuta daruuriga 110% ayay hoos dhigtay si aynu u helno ugu yaraan inagu intay aynu badbaadin karno dadkeena si loo jabiyo qiimahooda. Waxaa raashin ay ku noolaan karaan la siiyey sanadkii tegey oo lagu kaalmeeyey 750 qoys oo kala jooga dhammaan gobollada dalka. Si aynu ognahay, waxaynu heshay abaar jiilaal daba dheeraaday oo markii dambena abaar weyn ku dhawaaday oo muddo dheer biyola aanay ka jireen gobollada qaarkood. Waxaanu bixinay dadka gaarsiinay 24,600 oo booyadood oo dhaansan lacagta ku baxday marka la eego iyo sida u kala baxday, waxba tafaasiil sheeg geli maayo. Laakiin wuxuu ordi sheegayaa ilaa muddo dheer oo ay abaar u soo noqonayeen dadka Soomaaliland iyo afsaarka inta ku hadashaaba, waxaad moodaa marka wax dhacaan hay-adaha caalamkana soo gaareen dee baryada ilaahayna waa la ogaa. Marka hore ilaahay baa la kaashan jiray, waana la isku tashan jiray. Soomaali warigeed intaynu nooleyn abaar way dhici jirtay, kalena way dhici jirtay, wax ka daran baa dhici jiray. Waa la isu guban jiray, inagaa isu kalsoonaan jiray, ilaahayna waa warbari jiray. Intayna joogtuun baaba istaqaaday baryadan aanan garan cidda la baryaayo iyo adduunkan la baryaa meeshuu ka imanayo waa yaa labaan isqabanayn inaanu salaadii aad loo kordhiyo masaajidda camre yihiin in dhalinyarada qur-aanka wada bartay biyo magaalada, haddana intaa ugu ceebadeeda ay noqotay cidda ugu horqaynaysa hay-aduhana soo gaareen hay-adu lacagta xaggee keenay ma la isweydiiyey isma qabtaan. Sidaan u dhaqmana ee diiniga ah ee islaamiga ah iyo lacag laga soo ururiyo kiniisad iyo keenay iyo nin qeyrkaa gacanta hoos dhigo oo ilaahayba ka horreysii dee wax dhici jiray maaha. Wax macquulana ma aha inagoo dad islaama ah oo ilaahay ku tiirsan marka wax dhacaan alabar iyo xoog baynu kaga bixi karaa. Inaanu kaga bixi karana waxaa tusaale nool inoo ah abaar si dhowtasaan uga baxsano 24,600 oo nool baynu qaaday oo biyo aanu dadkeena gaarsiin. 700 waa 7,000 iyo dheeraad 17,000 iyo dheeraad waxaa bixiyay Soomaaliland. Waxaana u qaybsamaan dowladda iyo ganacsatada Soomaaliland oo weliba ganacsato koobana ayaa intaa bixiyey, iyadoo ganacsada 110 ay ka howlgaleen, wax ka yar 10 ay ka howlgaleen inteeda kula dihinayd. Marka waxaa ku muujinaysaa haddaan sakadeena qura isu geyno, sakadeena qura haddaan isu geyno inaynaan bilaa aad u baryaynin. Waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliyeed meelay joogaanba war fikirka afrika looga noqdo gacanta la horsaray ciidana garanay.
abaartan afriqaatanka kun hay-adaha oo dhan hadday dowladaha yurub yihiin hadday kuwa kale maraykan yihiin hadday maxaa la hayaa saafalkee faraha badan mana waa dhowr boqol wax jooga ma un sheegta waxay bixiyeen markay isagoo tageen boqolkiba sideed iyo labaatan waxay abaarta kale tii hore mashaariicda horumarintana sanadkii hore inooga tabarteen ogtihiin saddex ilaatan milyan baynu gelinay iyaguna afaraatan milyan bay geliyeen sanadkan inagu in soddon milyan ku dhow baynu gelinayna iyo dheeraada hadday u bataan bal anaga halkay gaarsiiyaan marka waxbaa inaga qaldan waxaan qabaa waynu badbaadin karaa dhibaatooyinka inuu soo baxa intooda badan qofku ina taageeraana dee waa ilaahay mahadi laakiin iimaanka ha la xoojiyo hala adkaystaan leh xukuumaddu iyada niyadda ku haysa in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaaya iyo biyayaraanta ay keentay cimilada isbedeshay waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan in sanadaha soo socod la dhiso soddon dhaam oo waaweyn oo cusub oo goboleedan laga dhiso maadaama aynan magaalooyinka babreshan ku soo ururay ku waraabin karin ceel dhaadheer hargeysa imika waxay marasaa milyan iyo dheeraad macquul maaha ceel riig soo saara ayaa hargeysa waraabinaya waxaa la mida bowrama waxaa la mida berbera waxaa la mida lascaanowr waxaa la mida gobollo badan waxaa ka mida meesha la yihahdo oodweyne lixdan kilomitr waa laga soo dhaamaya lascaanowr biyaheedu waa qadhaar inta u dhow o dhan waxaynu u baahan nahay dhaamam afar ceel ama shan ceel oo dhaadheer oo sanad walba u baahan way gureen ciisi baa guray deenwes baa jabtay waxbaa ka xumaaday lacagta aynu gelayna haddaynu dhaam weyn oo ugu yaraan dadka hayn karaa tiro aynu waxay ku celisa dhaamka adaa dhisanaya weelka boqol kun oo qof iyo xoolo intee ku haynaysa maryuun intee ku haynaysa marka waxaa nagu waajiba in aynu dhaamo badan dhisno taasoo si wada jira aynu u qaadano inaynaan ku daalin ceel dheero noqon magaalooyinka qaarkood jiiraad walba markuu dheeraado waxaa loo qodaa ceela ceelkiisu u socdaabu buu ah magaalo kasta marka laga reebo dalkeena burcay ceer gaabooyaane magaalo biyo ku filan hoos yaallaan oo ceel dhaadheer ku cabi kartaa ma jirta marka waxaynu u baahan nahay qarar ahaan inaynu u guntano inaynu meel walba dhaam ka qodno waxaynu soo gaabay inu ku aqmi jirin hawdka ugu fog iyo meelaha haraad ku dhaco reeraha qodan jiray ballayaal intaas tagaan iyagoo qalab haysan madeemad ama weliro shaandia taki iyo goga saanta geela ku jiri jireen saddex bilood afar bilood kaga bixi jireen biyaha hargeysa milyan bal baa ku nool haddaynu xooggeena isugan dhaamkaynu qabanaan tawaabu noqonaya ninka maalintii qaliila ay geli kore maqaxay ka sheekeynaya xooggiisa ee labaatan jir sodon jir in muuqilaayna hadduu dalkiisa ugu tabaruuco bishii intaasoo saacadood qalabka qarankeenu hayo ka ganacsigu hayo ka dawladu hayo inaan isu geyno hargeysa biyala-aanta waynu ka saari karna kuna sii jiri mayna booyado magaalo waraabiya maba dhici karto ceelasha gaagaabaadha way dhammaadeen waa hawl inoo taalla oo inaan u waajeesano aynu waajib tahay biyala-aantana haysa intaa waxaa dheer arrimaha bulshada markaan intaa dhaafno ee nabadgelyada ciidamada guud ahaan ku dumarno ee wasaaradda daakhiligu maamuldaajinta u samaynaysa ay ku taagtaan aynu ku darno tiirka dhexaa ee ugu adeyna waxa weye tiirka garsoorka waxaanu uga mahadnaqaynaa waaxda garsoorka hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu garqaadi lahaa inuu garsoori lahaayeen ma jiro dhaqankeenna inta sanadahan dambe ee magaalooyinka la bartay qof inta dacwad uu galay uu nin dhiibtay markaa garti laga helo qaataa qof wal oo laga wada gardana taha adaa qaldanba wuxu waa layga dilay iyo waa layga exday iyo dacay maxaakimta iyo xeraalinta guud iyo buliiska arrinta soo baara iyo cidda ku shaqo leh maxkamadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha ah haysaan weliba idinka waxaa idiin dheer mar walba ceebayn iyo dhaleeco iyo godow aydaan lahayn oo qofkii gardarra ama dembigale qabateen uu idinka idin raaco aad iyo aad buu qaranku dowli hawsha u haysaan waxaa kaloo intaa idiin dheer ergada aan ku dhisnayn cadaaladda iyo caqliga waynu is waaninaa masaajidaynu iska waaninaa fagaarahaynu iskainu iska waaninaa golayaashaynu iska waaninaa arrimaha bulshadanu ismarna cadaaladha la helo
هذا قف ريو قفك وقران عيا أما أدنين عيا مركا دنبي ما الله يسال عيا حتى مسلم إن دنبي لسو إرقاد شينا إرقاد وأنك رسوع الحياة قول أيام حكومة مرحلة قمال شيخ تاجر صدق صدق تذكر هوشا هي واحد قبعة قبعة تدارات ولا غير شعب السماء ولا وحلاه مركز شو ما أنت أوه قلاش ولا سودا هاي تم بيا أنسك قبلنا تذكر أنا بس كل عالمنا في المراه قبلنا محاكمت يا حيران سوى سرطان هاش كيس كفرة قلنا بقى نكمل وتشينه ترى كل ما منه راي راي الله بنا هل سوى قصورك قصورك وحليه هديه قصد ما بقفك قرص قاضي أما حاكم قال ودول بالله ما لكن يعني قرب الله يبقى قادر يقف كي واحد يقول سؤال واحد قرب عرب تمام نقرص مركب واحد الله يقرصور كينا أما يبقى قادر يكرسون بعد نقول هاينا هوشا إذن دارات كأه هوشا عيسى نقول نقول من هاي إلى هنا واحد يقول شيء ما تصر يوافق شيء ذكر لواتدي يدوب كسوق واحد لا تلك العصوق واهر إلى هوا إنه سهل هذا نجابة إمام أديو قبتي أديو نوال هلا لكن وحصاب حضر قلب كم كان شيء إن سوق عليه سوق واهر تذكر حكون غوي تري ربوي وحن غصدة حكون ليه بقول يصدح حتى ضوات كان عصدة أنت استوى جلسي مركين بدل جدي أحد سي ترى أنت وحكيم تريد هالسنة وعذو بالك كو كان عصير يتعلق لو ترى أبا مرك قال كود لم كستو كتش ذلك يح ولس كستو كسو صار وحك فرح قرينا هي وكل يد قرينا هي إيمان قبقة يد وناقة شعب كسو بان لان كو ولي أباهن اتاك تدرن كوغير وحوها موادن كا إيمان كلايسي kaw ugu badan oo wuxuu yeeshay 400,000 iyo 300,000 intii inta u dhaxaysay gudiga ilaa ka waal mariye dadal badan bay sameeyay waxa soo rusay lacag ku dhow ama wax yar ka badan 400 milyan 12 waxaanu ka qaadnay wasaaradda maaliyadda oo baanka aduun ka buu deeqo xamar in badan diidanadii ku xalimay waxa ku rajaynay oo ahay dawladdu waxa bixisay lacag ku dhow 3 milyan ilaa imkana way socotaa hay'adaha dawladdu oo mushaaradooda inta badan iska jira ama shidaalkooda ka jira miisaanadoodu ay ka mid tahay gudiga qadarasada shalay ugu dambeeyay ganacsadu waxay ballan qaaday habeenkii halkii ay ka qaaday 8 milyan ilaa 5 baan malee inay ka soo xireeyeen inta kale oo laga sugay siyaasadii lagu heshiiyay guddiga soo jeedsa waxay ahayd in lacagta 300 ku dhawaad loogu cawaaceliyo dadkii dabka gubtay ay dadku xoolo ku gubteen 70 inta soo hadhayna lagu dhiso suuqi waaheen iyo suuqi kale wixii adduunka ino keenana waa khayr waxa kale oo go'aaminay si wada jira in aanu fadhiyin waxaan caawiyay Frenchki badaaye iyo dadkii badnaaye Carabtii dadkii loo yimid in halkan xerada meesha maray ee wada arkay ayaana caawinaya aan sugno taa kuma natashan waxaanu go'aaminay waanu shacabka Soomaalida go'aaminay waanu ka doonaynaa inuu garab galo inaynu inagu dhisano oo inuu bilowno dhismaha uu dhisi karaayo cidina taageeraysa inagu hawsha wada ay soo gaadho lacagta imka baxday waa 8 milyan iyo waxay waxaan loogu qaybiyay oo lacagta la qaybinayo waxa inta waxa loo qaybiyay si loo eegay qofka hidantisa waxa laga yaabaa qofka uu nasmuuliy ka gubtay inuu meel kale wuxuu yaaleen inuu hanti badan leeyahay inuu magaalada badan baxar uu yaaleen inuu noolaan karo inuu wax u haray laakiin ninka 300 haystay iyo kala 400 haystay waxa uu ma helin caawdu kuma shidan karo saa darteed waxaan ugu aaminay dadka 5,000 iyo wixii ka yar haystay 5,000 ilaa 500 dadka haystay in wuxoodi loo celiyo mushantii ku 5,000 iyo 500 iyo 1,000 inta u dhaxaysa waa loo celiyaa 400 dadka 500 ka yaraa
suuqa waa heen si wanaagsan oo qaranimo ah ayaa lagu gurmaday qof duceeya qof xooggiisa ugu taga qof hanti bixiya dad badan ayaa sameeyey nafurid ay ka mid yihiin ciidamada oo dhan gaar ahaan dabdabiska oo hawsha hormoodka ahaa nimankii boodaha lahaa shaqaalaha dowladda hoose dhalinyaradii soo gurmatee magaalada dhan ahayd kuwii inagu soo gurmaday jigjiga ciidamada dabdabiska ee ka soo gurmaday berbera kuwii gabri ka yimid kuwii meel ka fog yimid gurmad qaran oo yaab leh oo lagu dhiirado oo midnimadeenna iyo waxtarkeenna muujinaysa ayaa loo gurmay waxaa se la yaab leh dad la soo doortay xildhibaano ah ayaa waxay ka muujiyeen inaan waxba la qaban dadkuna dadkii aan waxba loo tahay aad baana wax umahay inaan qaranka adalkiisa la gado dad badan oo aan isleeyahay waa cadowga soomaaliland waxay geliyeen tashwiish iyo waxaa loo baahnay laakiin waxaan aad iyo aad ugu niyadsanahay in qaranka soomaaliland meel uga soo wajeeday si midnimo ana loo dhisaayo waayo wuxuu ahanti qaran oo dhexe taana waxaan leeyahay cadowgu isoo fargeliyo ku quuso soomaaliland inaan meelaha qaarkood naga fargelin karin markaan intaa ku dhaafo maxaanu ka baran karnaa dhibaatadii waa heen dhowr qodob baan kasoo qaadaya wax badan baa laga baran karaa waxaanu ka baran karnaa inaynu u sararo oo aanu bilownay oo aanu imika sodarka injineerada soomaaliland dhammaantood inay isugu tagaan wasaaradda howlaha guud hay-ad kastaa u shaqeeya hadduu madax bannaan yahay ninkii aqoon dhisme isku hayow fadal waxaa la abuuraya raayiga ah sideebaa dhismayaasheennu aynu ugu talagalnay badbaadada shacbiga hadduu yahay ganacsi hadduu yahay guri hadduu yahay cisbitaal dhismayaasha dhuseyno sidee badbaadada amnigooda maaha dabka qura caafimaadka dabaysha waad maqasheen dabaysha rati waadaaba waxna intaas soo saqafay qaado waxa weeye inaanu helo cilmi iyo aqoon la fuliyo markaa dadkii yaqaanaan ismu way isu tegayaa waxaana soo saarayaan qorshayaal qorshayaashaas oo ay kaydin doonto kuna kormeeri doonto hay-adaha dowladda oo dhan wasaaradda howlaha guud qorshayaashaa la soo saara dhisme ayaa lagu dhaqi doonaa guryaha shacabka iyo kuwa dowladaha hoose iyo kuwa wasaaradaha iyo kuwa ciidamada qaranka wax kastoo maala gelinaya waxay ku soconayaan qorshe qaran oo lagu talagalay beedqabkood xataa rinjiga la marinaya muxuu yahay waa aragteeno caruurteena dhammaanto xasaasiyeen iyo qanjir barba iyo la wada cawda guri walba sababaa keena ismaynaa weydiin war rinjiga laga noo mariya muxuu yahay war gurigu soo dhisaya oo sajiid u helaa waa intee ilmahana iftiinka u helaa waa intee waa wax naga maqan waayo dad soo kabanayaanu ahayno maynana fiirsan waxaa jira marka insha allaahu nimanka injineeradii waa inoo soo saari doona mashruuca waxaanu ku bilaabi doonaa kow meel casriyeysan oo cilmigeenna aynu ku bilowno haddii alla yidhaahdo suuqa waa heen haddaynu u baahno oo injineerada nagula taliyaan in injineero caalamiga loo doono oo waxay noo sii kordhiyana iyagana heshiis baanu ka nahay in la dooro marka la bilaabayo suuqyadeena waaweyn waa heer iyo kii kala dhisana la dayac tirayo iyo kuwa la dhis doonaba haddii loo baahdo aqoon dibadda in injineero iyo shirkad injineer loo yeedhana way noo furan tahay way iskama naarxay waxaan kusoo gabagabaynayaa waa heen waxay noo noqotay meel aynu ka baranno cashar ee ma aha meel aynu u calaacalno dhibaatooyin baa dhacday waxaan qabaa inuu ahaa cashar layna barayay inaan isku harsoono oo fadhiisano marka intaa kaga tago arrimaha dhaqaalaha iyo waa heen doorashooyinka mudanayaaiyo mar weyn sanadkii hore golihii hore tegey waa anaga idiin sheegay wanaag baan isku sagootinay waxaana muujiyeen marka hay-adaha qaran ee waaweyn ay maskaxda ka midoobaan mabaadida a qarankan aadhisan ay ka midaysan yihiin dooda iyo muranka adigna waa xalaal ay ujeedadooda isla tallaabo qaadaan wanaagga soo baxaya waxaynu ka garanaynaa sida wanaagsanee golihii hore u tegey doorashadii wanaagsanadee noo dhacday
نبضي شعب كعديي عالم كسون أوبا ترتي مقام كسياسي جالس ما له هرك جالس يصير دور شاسي وحي موتشيسا إس أفكارك هي أديه دور شاسي كده حيسي قارهان قرا ياشر عدة جدة حكومة ده أمنية أحزاب يدد وينبا مركل إسراف كرتوح ولا قاعد نقول دور شاسي خرى وحي نجاب حضي لعيت نجاب هذا وحي هاي لا أكلوا بقول يلا بيصدم لبيع اللح بريان أوري أنت كل واحد كم يلا وطن مليان شو كم بيجوك نقول عاوي أنت كلا النجا قرنك سوى ندب بحي وحن كم قاعد نقول شيء نقول مدرنا اليوم روين حتى إنه تاتو صارك سوق عظمه وحن دوري أنا سود ويو قولها أصبح لدورتي أو وكيلة سيدو كلا وحنو أماني بغادر جديننا قوريه بنيه كراسدة وسيمر قلي هو شاد إنو رتبان تابي سومالي نادو حلق مترتا دورشوي حر حر يا حلالة تاسنا وحا إنو قباهان تهي لما يستيرك تيرارك آساسي أي وهر ريان كو إن دور شوينكو كوكب صومان وقت كل واشتي لوا إن حزب هذا قرنك أو أه ويلك أما هيلينك اللومر هيلينك اللومر أيو مواطنين أمر أيان حقيقة أنت هنكو ذا سياسة أي نقدان كوا كوريسان شرعي أو آن مدد آفن وحمصة الحاي محمد علي أذن وركة تلفيشي كمدحة بنان السار هرقيسة.